madaxweyne karbaraar ee uqle bahalayga ma kala taqaanaa faar ka horta demirto noosha ma cashar ma dhigana shaqo ma dhigana waa shaqo waa yara kisha erdibiya ha karbaraar haye istabiir haye waxay meesha ka sheegtay in taasi milyoon digaag ka mooska ri joog in taasi milyoon in taa deeqa milyoon digaag ka mooska ri joog habada ugu madaw midigtaada kula madaxaas ka goob dhiig aad uga mid oo kala shay saakin taw yeen ka abad marqoo dhiig aad marxisay ma taabada ku dhigtay magrifi darbaad oo baa loogu saydin miskooda waxa la waxa doonay sabay inaan isiraa ira maqaar la hadu soo maaha ra mid kaam ku dhab ma dhaw iska bilash ka saartay إرمان هي انتو شان سكا كير كور وكيب كور كور على كير كور على كير نو كور على كير هي بان كا دغي الله يو الله يو محي قبل كي او كي العكس عمو وين صا كان برا طوال شو شنو كان دغي سيده سير عيالي بس دي قادي كيري وي ان هي هاي فعل كذا والله يقول سو ريب